aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dhul hooyo aan maanta joogo. Dadka hadisay u ogyihiin, dadka ila socday waan u sheegay, waxaan ku dhahay anaga dhan hal baan ahaan jirnay, dadaana kala googooyay, laakiin dhiiggeeni waa isku dhiig. Dadka aan u socda waa dad walaalahey oo kaleeto ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay, horta sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan idiin imaado, waqti idiin la qaato. Sidi haddaata aan u dhahay oo kaleete, socodkan muusan ahayn socod waqti badan aan ugu soo talagalnay. Waan jeclaan lahaa in week isbuuc iyo laba isbuuc in aan idinla qaato oo dhulkii oo dhan aan wada arko, dad badan aan la kulmo, dhalinyaro badanaa waddanka degan, dhalinyarada waqti inaan la qaato, dumarka waqti inaan la qaato, waxaas dhan waan jeclaan lahaa. Laakiin hadda maynan ii suurtagelin. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay in uu fursad ii siiyo maalin dambe inaan idiin soo laabto oo waqtigaasayta aan qaato. Mar labaad, waxaan jeclaan lahaa horta walaashay Hibo oo aad isku xilsaartay, iyadoo waqti badan aan loo soo sheegin soo socodkayga, oo soo qaban qaabisay idinkana isku keentay inta caawo inaan isla caweyno oo aan iska faa'iidaysano. Aadaan horta ugu faraxsanahay abaayo Hibo, aada u mahadsan tahay. Dumarka Jabuuti haddee quruxdooda iyo qiimahooda meel kastaa laga wada yaqaanaa. Marka waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aa ii soo dhaweyseen. Aadaan ugu faraxsanahay in aan maqlo in dowladda keliya maahine meel kasta oo ku saabsan Jabuuti aad tiir fiican aad ka gasheen. Waxaa naloo sheegay maanta baarlamaanka 27% inay dumar yihiin. Waa wax weli Ameerika ay rajaynayso oo idinka aad gaarteen waa guul weyn. Marka waa idinkaga hambalyaynayaa taas. Waxay ku imaatay, waan ogahay, dadaal weyn. Haddee dumarka markii ay fursad u helaan in business ay ka qayb galaan, ma aha dumar keliya wax ka faa'iidaayo, waa qoysaska oo dhan oo ka faa'iidaayo, waa dalkii oo dhan oo ka faa'iidaayo. Marka guushiina waa guushii dalka, taasna waa idinkaga hambalyaynayaa. Dumar hadday wax bartaan, waa hooyo, waa abaayo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa eeddo, ma aha waxbarasho keliya ay haysanaysa iyada, waa wax ay la wadaagi doonto dad dhan oo badan. Marka dadkiina dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo, idinkana waa idin hambalyaynayaa. Waad ku Ilaahay ha idinku guul weyn ha idinka siiyo. Aniga hooyaan ahay, 3 ilmo yaryaraan haystaa. Anigoo qaxooti ah aan dhulkaygii ka tagay, 24 sano aan waddanka Mareykanka aan joogaa, 12 jir anoo ahaan fursad u helay in qaxootigii Kenya aan ku jiray aan ka tago. Maanta in aan fadhiisto Congress waa mid tii Ilaahay ka soko ay tahay mid aan ku tagay dadaal iyo shaqo. Taasina waxaan u soo dhawaaqaaday in aan dadka xasuusiyo, micno ma leh meeshaad ku dhalatid, micno ma leh qoyskaad ka dhalatid, micno ma leh haddii aad rafaad maritid ama cabiid aa aragtid ama dagaal aad ku noolaatid. Waxa keliya oo muhiim ah waa inaad adiga is aaminsan tahay oo Ilaahay aad tala saartid oo aad niyadaada aad gashatid wax kasta oo aad rabtid in aad heli kartid. Marka dhalinyaradii dhageysanaysa, gabdhaha walaalahey iyo ragga badan idhageysanayaba, kulli waxaan rabaa in niyadda ay gashtaan wax kasta oo aad u dhaqaaqdid oo shaqadiisa aad gashid. Haddii adiga aad aaminsan tahay, Ilaahay wuu kula garab galayaa, way kuu suurtageli kartaa. Weliga ha u ogolaanin qof inuu ku dhaho lacag ma haysatid ama qoys magacalama ka dhalan ama madowaa tahay aniga keyskayga oo kaleeta ama muslimadaa tahay ama gabar khamaaraa wadataa baarlamaan ma fadhiisan kartid.
وحسيت واحدة اسكتحان واي أديك بليجان يدا هك شنن هري وصعو وان جاري ساوي هم يجاقو يحي مركا انت سب سو جب جبين ايا ادي اذن عن افرح سنة هاي وان الينا نسكع العلينو يا وحي dadka badan maanta ay dhahayeen inuu meel kasta aan tago dhalinyaro badan Soomaali xalay markaan imaaday ilaa iyo maanta oo dhan qof kasto ama jikadaha ka shaqeeyo ama gaari ha wado ama laamiga ha iska maro kulli way qeylinayaan ilaahan Cumar sawir ku la gali kara aan dadkii la socday waxay dhahayaan ma ogtahay dadka inay eesaan ku jecel yihiin and I know because walaaltinimadeena ma aha kaliya aniga meel saraan gaari iyo waxaas ay tahay Soomaalinimo wa dig afrikaan wa dig muslimnimo wa dig bin aadannimo waxa dadka dhaqaajinayo aniga lama ihi qof ilaaway meeshay ka dhalatay iyo dadkii soo barbaariyay iyo dadka u duceeyo marka inta niyad igu haysiin aniga niyad idinku haya aan aadan an aadan aan ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u haysto kursi aan Afrika iyo qas ahaan Horn of Africa aan wax ugu tari karo oo aan ku taakuleyn karo waxaan ahay qofkii ugu horeeyay oo Afrika ka dhashay ku dhashay oo baarlamaanka Ameerika fadhiisto ana marka taas waxay fursad ii siinaysa dad badan oo Africa TV la ka fiirsaday ana ama soo booqday safari aad iyo kaleete ama qof jaamacad kala dhigtay ama halko qof ka yaqaano in dadkaasi aan fursad u helo maanta in aan ka dhaadhacsiyo Africa maxay tahay dadkeeda maxay yihiin rajadooda maxay tahay maxay say wax u qiimeeyaan een hadii aan ula dhaqanno een Afrika in ay quwad leedahay in iyada ay kalsooni isku qabi karto een in wax badan Afrika ay suurta gali karaan marka waxaan ogahay een reer Djibouti in ay yihiin een dad wadamo badan een soo dhaweysto laakiin aan wiligood ilaawin in wadankoodii la joogo een oo ku gorgortamaayo een resources iyaga ay haystaan een oo aan wiligood ilaaweynin in iyaga loo baahan yahay oo iyaga aan dad u baahneen marka taasna tusaalad weyn ay dadka ay u tahay een aniga hadda inta yar 9 bilood aan Congress joogo and foreign affairs committee shaqada aan ka qabto iyo Africa subcommittee-geeda waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago in Ghana aan aado maanta Djibouti aan joogna Bari Niger iyo Burkina Faso ay aadi doona and insha Allah next week Morocco aan jooga marka in aan fursad daasayti aan ka faa'iideysto oo wadamadii dadka walaalihii ay ku nool yihiin and aan noqdo haddii qof oo dhaxdhaadiye ah oo aan Mareykanka uga waramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sida lagu taakuleyn lahayn in aan dadka iloo siino in Afrika ay tahay meel lacag caawinaad la siiyo laakiin ay tahay meel investment lala gali karo meel trade lala suubin karo meel u baahan in aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo marka aadan ugu faraxsanahay in aan ahaado in afrikaan oo maanta ku jirto baarlamaanka Ameerika adduunyada baarlamaanka ugu quwada weyn oo aan meesha sidii ka soo hadli karo hadda wixii na daadansadana aan idinka dhicin karo wixii u baahan in la waaniyana aan waarin karo wixii aan hadda aniga naf yar aan ku qeylin karana aan ku qeyliyo gabadha hadda waxay tiri saad u yartahay hadalkaaga mislaha
marka maxaa la dhahay ii sheeg alxamdulillaah dadka badanaa markay ay arkaan ama meel aan maraayo waxay isleeyihiin miskiintaaneyt waa lagu kor socon karaa laakiin ma oga hadda dadkaan ka dhashay inay aheen dad fudud marka ilaahay waxaan rajaynayaa inuu meesha sayd igu sugo ilaahay weligay inuu ilowsiinin dadkii i dhalay iyo dadkii aan kasoo jeedo ilaahayna weligay inuu ilowsiinin sababta aan baarlamaanka sayti aan u fadhiyo iyo dadka masaakiimiinta oo rafaadsan adduunyada oo aan cod u noqon karo marka waa mahadsan tihiin ilaahay sidaa ii sharafteen ha idiin sharfo guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa quruxda caawa idinka muuqato aan waxaan idin rajaynaya weligii inay idinka muuqato waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad xasuusataan gabdhaha yaryar walaalihiin oo hadde meelaha capitalkao kaleeta aanan ku nooleen oo aanan fursad u helin qololkan oo kaleeta in ay imaadaan oo ama qof anoo kaleeta aynan la kulmin in aad iyagana xasuusataan oo wixii ilaahay idiin siiyey iyagana aad ku taaquleysaan marka waa mahadsantihiin.